waddanka Ingiriiska ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliland aqoonsan doono 2023. Waxaa socda doodo iyo olole isdaba jooga kuwaas oo loogu gogol xaarayo sidii ay Soomaaliland u noqon lahayd waddan madax bannaan. Tani ay u soo samraysay 2030 sanadood ee ugu dambeeyay kadib markii ay si fudud uga farabaxsatay xurriyadii ay heshay 1960. Faransiiska, Mareykanka iyo wadamo kale oo Yurub ka mid ah ayaana waxa ka socda ololaha kan Soomaaliland lagu aqoonsanayo 2023. Haddaba sidee ayay u qorshaysay boqortooyada Ingiriisku inay Soomaaliland u aqoonsato oo ay markii horena iyadu gumaysan jirtay? Saameyn intee le'eg ayuu se yeelan karaa ololaha ka socda wadamada reer galbeedka ee Soomaaliland mowqifkeeda lagu garab istaagayo? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa Abid oo waddanka Ingiriiska ka soo jeeda ayaa waxa ay u ololeynayaa sidii ay Soomaaliland aqoonsi caalami ah u heli lahayd 2023. Dadaallo isdaba jooga oo ay in muddo soo wadeen ayaana iminka waxa uu taageero ka helay laamaha dowladda iyo aqalka baarlamaanka ee boqortooyada Ingiriiska. Saaxiibtinimo qoto dheer ayaana u dhaxaysa Soomaaliland iyo waddanka Ingiriiska, taasi oo uu ilaalin jiray intii aanay Soomaaliland xorriyadda ka qaadan 1960. Talooyin wax ku ool ah oo waddanka Ingiriisku uu siiyey Soomaaliland markii ay Soomaaliya ku darsanaysay ayaanay dhag jala qusin. Siyaasiyiintii xilligaasi majaraha hayay ee ay Soomaalinimadu sida weyn u madax martay. Hase yeeshee 30 sano kadib Soomaaliland waxa ay ku guuleysatay inay la soo noqoto madaxbannaanideedii iyada oo laga maray dadaal badan oo naf iyo maalba loogu soo huray 30 sanadood ee ugu dambeysayna waxa ay u xusul duubaysay inay haraato aqoonsi caalami ah kaasi oo ay dhigeed wax kula qaybsanayso waxana ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Dadaallo xooggan oo ay dowladda iminka talada haysaa samaynayso iyo sidoo oo kale wadamada reer galbeedku ayaana waqtigan xaadirka amniga dhal u dhow. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ballan qaaday bisha Noofeembar ee sanadkan 2023 inuu aqoonsiga Soomaaliland miiska soo saari doono, iyadoo ay jiraan wadamo kale oo ay dadaallo ka socdaan oo uu kow ka yahay waddanka Faransiiska iyo sidoo oo kale Sweden, kuwaasi oo sidan oo kale xildhibaanadoodu ugu ololeynayaan inay mooshin Soomaaliland lagu aqoonsanayo geeyaan aqalka baarlamaanka. Waddanka Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka ayaana Soomaaliland waxa ay ku garab taagan yihiin inay soo gebagabeyso xiisadda magaalada Lascaanmuud ee xarunta gobolka soo laga aloosay, taasi oo ay ogaadeen in midnimada dhulahaaneed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland looga soo horjeedo. Waddanka Ingiriiska ayaana arrintaasi dadaalla ka wadaa, waxaana uu waraaqo hoose oo xog warrana u diray golaha ammaanka si ay ugu go'aan qaataan magaalada Lascaanmuud ee xarunta gobolka Sool waxa ka socda inaanay ahayn wax la sii eegan karo, taasina ay keenayso baahi loo qabo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay la wareegaan fariisimada ay ku sugan yihiin ciidamada garaadada daacadda u ah iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee isgarabsanaya, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda midnimada dhulahaaneed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Guulahan isdaba jooga ah ee ay sameynayaan wadamada reer galbeedku iyaga oo ku garab taagan Jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkeeda madax bannaanida ayaa waqtigan xaadirka ah jawi hoose ku soconaya. Hase yeeshee xildheerayaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in jaanisiyo dahabi ah oo ay Soomaaliland u soo samraysay 30 sanadood ee ugu dambeysay ay waqtigan albaabkeeda soo garaaceen, waxaana la filayaa inay aqoonsi caalami ah hesho Jamhuuriyaddu 2023 inta aan la gaarin bisha Noofeembar. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.